xildhibaan maxamed faarax qabille oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada somaliland ayaa ka hadlay xaaladda degdegga ah ee madaxweyne muuse biixi cabdi ku soo rogay gobollada bariga somaliland gaar ahaan deegaanada gar adag eelafweyn iyo gobolka sanaag waana xildhibaanku uu ku taliyey in arrinta dilka labada sarkaal ee lagu dilay degmada yagoori ay ku eg tahay buu yidhi deegaanka laga faluyey faldembiyeedka balse aanay habboonayn in deegaano kale oo nabdoon lagu soo rogo xaalad degdega isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi madaxweynuhu wuxuu ogolaaniyey qayb ka mid ah dalka in lagu soo rogo xaalad degdega shilal dhacdhacay oo iyaguna raad ku leh sababaha degdega sida laynta saraakiisha degmada garadag oo ciidamada asluubtiya ka kala tirsan iyo ciidanka booliska oo runtii arrin tiirayada ah dhammaan qoysaskii ay ka baxeen iyo heladiinaan jecelay inaan mikrofoonka kaga faa'idaysto inaan taasi qaran iyo mid qoys labadaba inaan ka jiro taas waa mid haddii aan u imaado xaaladda degdega ah madaxweynuhu qayb ka mid a dalka uu ku soo rogayo hadda marka hore isagu dee bandhigiisii qol stooriyaba u mareeyo wuxuu isugu yaaday laba galo oo xaq ule inay diidaan iyo inay yeelaan tankarayii dhiibanayaa u ataa gobolka sanaag iyo soor ciriiryo badan baa ka dhacay dhiig badan baa ku taatay arrimo badan oo noocaas way horay usoo dhaceen laakiin tani waxay kaga yar duwanay dee saraakiisha sii qurunigd oo kale labadii sarkaal labadoodiin baa ayaa dhacay waa qaba in tallaabo qaran oo nabadgelyadaas sugta in la gaaro la cariiri geliyo waayo waa markii waa meeshii ugu dambeysay awrka hadday caynka iyo bayrta u baxaan reerku ma xajiyo awrka marka dee ay saraakiishii marayso cidanka qaranka ee sidaas ay noqoto waxa weeye waa rukmadii nabadgelyada ku fadhido waa qabaa in miisaan la saaro laakiin waxaan leeyahay aan halkan raygeyga kaga dhiibanaya maadaama aan waqtigu ii saamaxayn inaan dooda ka qayb galo oo aan tegayo waxaan kaga cod dhiibanayaa hawada madaxweynaha waxaa labada golo usoo jeedinayaa gobollada barigu maanta arrimo badan awgood miisaanka intaa leeg ma qaadi karaa arrimo hore oo raadreeb ka tegey oo u baahnaa in la masaxo oo dhammaystiro nabadgelyadooda qabyadeeday lahaayeen duruufahanta uu dhaca uu keenay cimiladu ay keentay maanta bishii may baynu maraynaa waxaan ku lahaa roobabku ma wada gaadhin dhulka dadku waa raacato duruufaheed iyo baxnadeeda ayay leedahay bil rabadaan baa la gelayaa barakaysan oo dadku cibaadaysanayo waanu dilijaabihii u baahnay waxaan leeyahay ciddii eerda gashiha ku koobnaatay meeshiisu yaa lagu baahinin gobolka sanaagna soob loogu baahiyo ma tahay laakiin waxaan qabaa in tallaabo kastoo adeeg loo marayo oo lagu sugayo oo eedaysanayaasha afarta baabuur sida la sheegayo watay ee halgoolka intaa leeg ee ballaaran galay ee ku laayay saraakiil qaran oo waxba galabsan in sidii ay tahay gacan biraa loogu qabto ma dowladduna maamulkeedu ay daadaceyso laakiin haddaynu sidii gaalada nidhaahno berbi halkaasi wax ka qarxeynaynu calaamad casoo dhaan jaro hor iskaga qorro dema soconayso distoorkamada taamasiin waxaan leeyahay waa bil cibaada la galay bilihii weliba maxaan ku lahaa shaarulxulubka ku jiraa ixtiraam iyo qadarin bay leeyihiin dadka reer sanaag inaan waxba gelin reer sanaagna waxaan u dirayaa gacan kasta oo lagu sugayo nabadgelyadaas inay ka qayb qaataan maxamed xuseen jaanstar t v hargeysa